ehelkeedii qaraabadeedii wixii midha saaxiibadii balaa dadkii oo dhan waa isu yimaadeen islaantii waa la dhaqay kafantii baa la geliyey kafantii markii lagu dhammaystiray oo gabadhii kafanta gelisay xaggoo kale ay istaagtay allah subxaanahu watacaala wuxuu qadaray hal mar kafantii intay ka soo baxday ayadoo duudaban inay xagga ku dhacdo oo ayadoo murduxa ay soo harto aad iyo aad bay gabadhii u argagaxday iyo dadkii kafanta gelinaayey mar labaad baa la geliyey haddana way ka carartay mar saddexaad baa la geliyey haddana way ka carartay waa lagu daalay waa laga soo baxay qolkii oo dhan baa laga soo baxay bannaankaa la soo tuurtay markaasoo kale waa la yaqaanaa waa ibni aadan soomaali keliya maaha bini aadan oo dhan markaasaa culimmadiga diinta loo cararaa ila awal alla lama rabine alla markaasaa la xusuustaa barbar culimmadaha la soo weydiiyey culimmada shalay markii xoogga lalaa maxaa wax loo weydiin waay shiikh usaan ma ii bannaan tahay maxaa loo dhihi waay ilaahay aayaadkiisa maxaa shalay loo fiirin waay calaa kullin islaantii dhar waa iyo dhar waa la isku kari waay kafantii baa laga daayo go'yaal waaweyn baa gurigeeda laga keeno waxa liya go'yaal ee jeclaad baa jiro waa la saaro wiif amar ilaahay buu ku socdaa wax alla wixii korkeeda la saaraaba waa cararaan muxuu ilaahay qadaray subxaana wa tacaala dad konton ama boqol ka badan inay saftaan ayagu go'yaal ay maryo waaweyn ay qabtaan islaantii la shaara bahalkii naxashka ahaa saas lagu wado ayadii oo qaawan oo mur iyo andareera in saa lagu kaxeeyo ilaa iyo qabrigii la geeyo ayadii oo qaawan oo dadka keliya hareeraha ka jooga ayagu ay dhar sitaan ayaduna dharkii ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala nin sheekhaa loo tegay waxaa la yidhi sheekh oo kaale qur-aan islaanta noo akri dharku ha noo ogolaade iya kaale qur-aan ku akri dharku ha ogolaade wadaadkii wuxuu yidhi gabadhaan ehelkeeda ha la iigu yeero ninkeedii iyo adigu dadkii u dhadhowaa gabadhaan maxay ka shaqayn jirtay gabadhaan heesahay ka dheeli jirtay aadna waa u qaawanayd baa leeyi gabadhaan intay nooleyd bay ilaahay dharkii ugu talagalay gabdhaha muslimaadka inuu saaray diiday ilaahayna markay dhimatay buu u diiday wax laga qaban kara male ayadii oo qaawan baa qabrigii lagu riday ayadii oo qaawan baa qabrigii lagu riday innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun gabadhaasi waxay gurigooda ka soo baxday saaka ayadoo caafimaad qabta ayadoo sida ayadu ay isla tahay aad u shidan sidaad oran jirteen heblaaye waa shidan tahay markaad dhihi jirteen ayadoo maraysa ayay gurigoodii ka soo baxday boorsadeedii wadata make abkeedii wadata wax walba ise soo marisay garabka laga taabanhayo nin iyo naakii ay agmartaa mas-uulka u taagahayo ayay gurigeeda ka soo baxday wax ma loo taray ya famaa kaana lahum min faatin yansuruunahu wamaa kaana min almuntasiriin cid u gargaartay ma jirtaa wax loo qabtay ma jirtaa cid wax u tari karta ma jirtaa maya ehelkeediiyo qaraabadeediiyo wixii midhaa saaxiibadii balaa dadkii oo dhan waa isu yimaadeen islaantii waa la dhaqay kafantii baa la geliyey kafantii markii lagu dhammaystiray oo gabadhii kafanta gelisay xaggoo kale ay istaagtay allah subxaanahu watacaala wuxuu qadaray hal mar kafantii intay ka soo baxday ayadoo duudaban inay xagga ku dhacdo oo ayadoo murduxa ay soo harto aad iyo aad bay gabadhii u argagaxday iyo dadkii kafanta gelinaayey mar labaad baa la geliyey haddana way ka carartay mar saddexaad baa la geliyey haddana way ka carartay waa lagu daalay waa laga soo baxay qolkii oo dhan baa laga soo baxay bannaankaa la soo tuurtay markaasoo kale waa la yaqaanaa waa ibni aadan soomaali keliya maaha bini aadan oo dhan markaasaa culimmadiga diinta loo cararaa ila awal alla lama rabine alla markaasaa la xusuustaa barbar culimmadaha la soo weydiiyey culimmada shalay markii xoogga lalaa maxaa wax loo weydiin waay shiikh usaan ma ii bannaan tahay maxaa loo dhihi waay ilaahay aayaadkiisa maxaa shalay loo fiirin waay calaa kullin islaantii dhar waa iyo dhar waa la isku kari waay kafantii baa laga daayo go'yaal waaweyn baa gurigeeda laga keeno waxa liya go'yaal ee jeclaad baa jiro waa la saaro wiif amar ilaahay buu ku socdaa wax alla wixii korkeeda la saaraaba waa cararaan muxuu ilaahay qadaray subxaana wa tacaala dad konton ama boqol ka badan inay saftaan ayagu go'yaal ay maryo waaweyn ay qabtaan islaantii la shaara bahalkii naxashka ahaa saas lagu wado ayadii oo qaawan oo mur iyo andareera in saa lagu kaxeeyo ilaa iyo qabrigii la geeyo ayadii oo qaawan oo dadka keliya hareeraha ka jooga ayagu ay dhar sitaan ayaduna dharkii ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala nin sheekhaa loo tegay waxaa la yidhi sheekh oo kaale qur-aan islaanta noo akri dharku ha noo ogolaade iya kaale qur-aan ku akri dharku ha ogolaade wadaadkii wuxuu yidhi gabadhaan ehelkeeda ha la iigu yeero
ninkeedii iyo adigu dadkii u dhadhawaa gabadhaan maxay ka shaqayn jirtay gabadhaan heesay ka dheeli jirtay aadna waa u qaawanayd baa leh gabadhaan intay noolayd bay ilaahay dharkii ugu talagalay gabdhaha muslimaadka inuu saaray diiday ilaahayna markay dhimatay buu u diiday wax laga qaban kara male ayadii oo qaawan baa qabrigii lagu riday ayadii oo qaawan baa qabrigii lagu riday inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun gabadhaasi waxay gurigooda ka soo baxday saaka iyadoo caafimaad qabta ayadoo sida ayadoo ay isla tahay aada u shidan sidaad oran jirteen heblaayo waa shidan tahay markaad dhihi jirteen ayadoo maraysa ayay gurigoodii ka soo baxday boorsadeedii wadata meekabkeedii wadata wax walbaysa soo marisay garabka laga taabanhayo nin iyo naakii ay agmartaa mas-uulka u taagahayo ayay gurigeeda ka soo baxday wax ma loo taray ya famaa kaana lahum min faatin yansuruunahu wamaa kaana min almuntasiriin cid u gargaartay ma jirtaa wax loo qabtay ma jirtaa cid wax u tari karta ma jirtaa maya